toban arrimoodo ay ragga sameeyaan dumarkana ay ka xanaaqaan ayaa halkan kugu la wadaagi doonaay markii hore daawada ku soo dhawaa warbaahinta Hiraaway hadaba waxaa jiro waxyaabo ay dumarka aad u xanaaqaan oo ay naxib yihiin ay noo arkaan wajigabax waxyaabahaasi waxaa ka mid ah tobanka shay ee soo socoto ku daawashada ciyaaraha raggu waxay jecel yihiin kubadda cagta haddii ay jiraan wax isku keena ragga oo kulmiye waa isboortiska gaar ahaan kubadda cagta xitaa haddii ay haweenaydu jeceshahay in ay daawato ciyaaraha ninku wuxuu ku faraxsan yahay in saaxiibadiisa ay ciyaarta ku wada daawadaan garoomada ama si wada jir ah ee telefishinka ugu fiirsadaan iyagoo ku sugan hal goob sida maqaayad ama gurigiisa intay ciyaartu socoto si wada jir ah ayay u qeylinayaan way murmayaan waxaa jira waqtiyo ee ku hadlaan erayo ama luuqad aan wanaagsanayn oo kaftan ah ragga waxaa qiimo weyn u leh xilliga ciyaartu socoto waxay waqti ka badan kan uu lamaanihiisa la joogo ku qaataa goobaha ciyaaraha dumarka markaasi waxay dareemayaan in la takoorayo ama aan mudnaan la siinaynin waxayna u malaynayaan in aysan qayb ka ahayn nolosha ragga inta lamaanahoodu ama saaxiibadooda ay la daawanayaan kubadda cagta labo eegida dumarka kale waxaa jiro waxyaabo ay dabeecad u leeyihiin ragga taasi oo qayb ka ah hindisidaha waana wax ka baxsan awooddiisa si kastoo ugu faraxsan yahay xiriirka uu la leeyahay lamaanihiisa ama qofka uu xiriirka jaceylka la dhexeeyo markuu arka haweenay qurux badan oo hormaraysa waa uu eegayaa ragga haddaba waxay ku xiran tahay inta uu ninku eegayo iyo sidau uu dareemayo iyo weliba siday u fasirato lamaanihiisa ragga qaar ayaa isxakameeya ama jeesta markay la joogaan lamaanahooda haddaba wuxuu fursad u helayaa inuu eego lamaanihiisa quruxda badan ee soo jiidashada leh arrintaasi waa mid dumarka badankooda aysan jeclaysanin ama jecleen in nimankooda ama lamaanayaashooda inay eegaan dumarka kale saddex in aad ka caawin weydo lamaanahaada howlaha guriga haddii aad xaas leedahay waxaa muhiim ah in aad wadaagtaan mas-uuliyadaha kala duwan sida nadiifinta dhaqidda xitaa karinta cunnada haddii aad tahay qof xaaskiisa la qabto howsha guriga wax dhib ah kalama kulmi doontid xaaskaaga waxaa laga yaabaa in xaaskaagu ay ku qaado jecel dheeraad ah laakiin haddii aad isbeddel samayso waxaa laga yaabaa in aysan kaa joojinin jeceylka laakiin aysan jeclaysanin waxyaabaha aad samaynayso afar waa in aadan dhegaysanin tan waa midda ay dumarka ugu necab yihiin fikradda ugu weyn halkan waa inay haweenaydu hadasho ninkuna uu dhegaysto laakiin nasiib darro taasi mar walba suurtagal ma aha waxay ku xiran tahay arrimaha haweeneyda ee ka hadlayso iyo sida uu ninku aqbalo si kasto way muhiim u tahay hadalka gabadha ama xaaskaaga sida ay dumarka qaar u soo bandhigaan waa mid aysan ragga qaar qaadanin oo aysan dhegaysanin xaaskiisa hadallada ay ka hadlayso ama arrimaha ay ka hadlaysoba haddii haweeneydu ku culiso arrintan in ka badan saddex jeer uusan ninka ka falcelinin dumarka badankood ma daneeyaan arrintaasi shan in aadan sameynin waxyaabaha kidiska ah ma jirto wax ay dumarka kaga farxad badan yihiin in aad u samayso waxyaabaha kidiska ah oo ka farxiya marka la eego inay samayso waxyaabo ay dhankaaga kaga yaabiso adiga oo naxsan iyada oo aan ogeyn waxaad u iibin kartaa waxyaabo aysan filanaynin taasi oo ah dumarka waxa keliya ee farxad geliya waxaa laga yaabaa in ragga ay waxyaabahaasi yaryar ay u arkaan wax aan muhiimad weyn lahayn balse dumarka waxay u tahay waxyaabaha ay ugu farxad badan yihiin in aad waxyaabaha yaryar si kidis ah ugu dhigtid lix quurada xilliga hurdada ah arrintani waa mid adag oo waa wax dabiici ah oo aan waxba laga qaban karin inkastoo ay caddahay in dumarka dhankooda ay quuriyaan xilliga hurdada haddana dumarka inta badan way dhibsadaan oo ma jeclaystaan ragga quuriya toddobo diidmada inaad qabato laba shaqo hal mar ragga hal mar ma qaban karaan
wax ka badan hal shaqo waxa taasi sabab u ah arin dabiici ah markuu bilaabo inuu hal shaqo qabto wuxuu maskaxdiisa oo dhan u jeediyaa shaqadaasi oo kaliya wuxuu boqolkiiba boqol diirada saaraa hawsha hortaala markuu dhameeyo ayuu bilaabaa shaqo kale dumarka waxay awoodaan inay dhowr shaqo hal mar wada qabtaan waxaa laga yaabaa inaad cunno karinayso maacuunta dhaqayso isla markaana cunugeedu uu dhabarka u saaran yahay ninka ama lamaanahaaga ilaa uu mid dhammeeyo mid kale ma bilaabi karo dhibaatadan waxay bilaabanaysaa markii haweeneydu ay damacdo lamaanaheeda oo sideedo kale inuu u dhaqmo laakiin waxaa suurtagal ah in ninka uu sidaa sameeyo isagoo waqti badan gelinaya sida xaaskiisoo kale ah inuu qabto hawshaani sideed waa in aad wax xun ku dhahdaa meel fagaara ah ragga badankood dabeecad ahaan ma xishood badnaa marka la eego dumarka waxaa laga yaabaa in uu ninku meel fagaara ah erey ku yiraahdo lamaanihiisa ama jiceylkiisa laakiin haweeneedu xitaa ma qarin karto in ay sidaasi samayso sababtoo ah waa dabeecadda xishoodka ee alla subxaana watacaala uu ku abuuray qodobka sagaalaad waa in aad la wareegto rumuudka tv-ga tani waa wax yar marka la eego laakiin dumarka agtooda waxay ka tahay wax weyn dumarka waxay jecel yihiin inay tv-yada ka daawadaan waxyaabo badan kuwaasi oo qaarkood laga yaabo inay u muuqdaan kuwo aysan raggu jeclaysanin halka ninku uu arko inuu u baahan yahay daawashada kubadda cagta ama filimaanta cabsida ah tan ugu dambeysa oo ah midda tobanaad ayaa ah midda ugu muhiimsan waa naqirashada qaladka inuu dhaho waan qaldamee waa wax ku adag ragga qaarkood xitaa haddii ay qaldan yihiin waxaa jiro kuwo u malaynaya haddii ay yiraahdaan waa qaldannahay ama ay ka hor qirtaan xaaskooda in ay la mid tahay sida iyaga oo guuldaraystay sidoo kale haddii loo eego ninku ma rabo in loo arko inuu yahay daciif laakiin qirashadan ma ahan daciifnimo haweenka ama xaaskaaga waxay dareemaysaa mudnaanta marka dembiga qof walbo arko inuu khirto. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.